السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودو هذا ولا لا يقالي وائد السلام أي دمانتينا صحاب تقالي وحي لو ذاقة هي كرين كان وكرين ما ركتي أوفي عن دتك وجه هاراها كله دتك وجه نبراها كصوبحان ونبرين تي كبئين هذا نمذو كريبين إيو دتك وجه كقير مي أدو في عيا كرين كحوكا دقا يا نظيف وجه حكسيني دلالة يغرح بذن marka isku darsanayna inta waxaan ugu jido barado oo maartay ta soo shiiday bihi ka soo miirtay marka waxa ku dareysa dacar waa dacar ku dareysa ama aloe vera gel waxa kale ku dareysa jeex liina wali dhananta hal jeex aad ku dareysa marka kareenka asxaabay waa kareen oo caadi ahayn ومقتل لدنانتا نوحي ليدا هاي ويكو بلش كرينيسا لدنانتا وعدان تاك تاكو سينيسا ولو في رضا نوحيكا دلالي كاديكسا وحي نمارتي وفي عانتا هاي ميمين تاوحيكا وردا نبي هيدنا آد بي مارتي وكريما دا قاليكا حتى آد بي وفي عانتا هاي بيها أو بردا waxa ku darsanayna fitamiin kamaarate oo vitamin E capsules ama vitamin E asagoo dhala ku jira hadda haysatid midka dhalada ama midka oo kaniiniga amala waxa ku darsan kartaa hadda vitamin E haysana waxa ku darsan kartaa saliid oo almond oil oo saliid looska waxa ku darsan kartaa waxa intaas ku dardaray waxaan kala ku soo daray bariis aan ku daray hal qaado bariis shiidan oo hal qaado ku soo daray sorry camera ay kala gooday marka waa karaa inta ku soo shubtay marka waa la qaboojinayaa waxa la gelinayaa frigeerka 20 bari ayuu frigeerka ugu jiri karaa markaas waxa uu saaw isticmaalaysaa waxay tahay waxa isticmaalaysaa subaxii hamiinki hamiinki intaas waxaan ka horaad marsanaysaa marka soo ku jiifanaysaa suuxa iska dhaqi kartaa marka kareemada qaaliga kareenkan waa ka fiican yahay 7 bari gudahood baa wax iskaga dareemaysaa hadda 7 bari ka horaa wax iskaga dareemaysaa 5 bari gudahood wax iskaga dareemaysaa markaas waa ka sii baxaynaa asxaabta qaaliga waan idin salaamay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu